أبوه دواني أو حريه على شبك حريه هاي مركا دنتو ودي وحي يقول كلفتين أنا لابدي مسؤولي دود بقى أنا قان قالها haweenka ku dhaqan kaamkani ayaanu bal ku soo boqonay goobta ay wax ku iibiso oo saad u jeedaan ba halkana Samson bal ku soo dhawaa walaal bismillaahir rahmaan rahiim ismagaygu waa Hussein Saciid Hussein halkanan Allah waxaan ku haystaa lix caruur ah lixda caruur ah adigu ma helo nolol maalmeed caadi ah waxaanin abahood waani oo xidhan yahay calaash buu xidhan yahay marka dantu waday waxay ku kalifteen inaan labadii masuuliyadood ba aniga aan qaadaha sambusa yar baan sameeyaa subaxi habeenkiina harako yar iyo lxoox ayaa sameeyaa adigu intaas aan nolol maalmoodkooda ku yariyada waxbarasho ma laha caafimaad ma laha in hadana alxamdulillah rabbil caalamiin ilaahay baa dee ahwal baa awoodo allun baan ku tiirsanahay oo ilaahun baan tala saartaa marka subax waa gubariin baan soo carara halkana nimaada markan imkantaan dhameeyo waan ka xayaa gurigan geeyay carurta in guriga walaal halka yara dambe weeyaan in yar buu jiraa in haddana markay galinka dambe noqoto imankaa herkoogan dabka saaraya markay dhuca casarka noqoto salaada casar ayaan herkooga yar iyo laxaxda nolol maalmeedkooda wala maalin ayay soo saartay maalinaan soo saar booyladay maalmaha qaar baan iska kay bixinba oo isaga ha waxaan ku doonaba aan waayaaba marka waa dadana waa alxamdulillah rabbil caalamin nin alla lama yeesho marka waa sida xaalku intii lagu samaysanayay intii laga iibsaday walaal maba badnaba waxaan ugu badanayn ka soo saaraa wax weeyaan 3,000 marmarka qaar 20,000 marmarka qaar 4,000 adigu marba waasi marba waasi marka waa sida xaalku wax kale dee adigu caafimaadka carruurta haday noqoto haddii ay noqoto waxbarashadoodii adigu wixiiba wallaahi maanta waxa liixan ku kafeeyay marka ay wada dul fadhiyo deynta ubadku waxbarashada dareereen waa ay wada dul fadhiyaan maan geeninoo waxaan mid bilaasho halkan ay dhiganayeen tiina maxay tolay macalinka bay igu yidhi waa cagtii nimanka soo bixinayay baa bixin waayey keen carruurta lacagtoodii dee waxaan ku kafeeyay waan waayey deetana waxaan ku yidhi mar haddaanan dee aanad inta wax xalayeen aanad iga sugahayn waxbana imakaana gacanta ku haynin iska dah ha iska joogan gurigood ha waa lix ha واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم $10 بعد كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية توم بعد كوش بنكرتها لبعد توم بعد كوش بنكرتها